maanta oo ay bisha December tahay 2020 waxaan shir jaraa'idkan u duubayaa waxaan diiday oo wax la diida ah baan arkay dhowr isho annagu haddaanu nahay khatumi state haddaanu dagaalannay haddaanu isxoraynay haddaanu dhimannay haddaanu dhaawacannay haddaanu dadkayagii fidaynay xorriyaddii aanu doonaynay iyo madaxbannaanidii aanu doonaynay iyo garaadadayadii aanu saboornay taladayada u dhiibnay mustaqbalkayaga u dhiibnay carruurtayadii u laynay walaaladayga u laynay dadkayagii u fidaynay ee sida wacan u hadlay ee sida wacan u kulmay ee aanu ku kalsoonaannay hadday waxay keeneen in midba meel ka hadlo dadkii aabbayaashood la laayey wiilashoodii la laayey hooyooyinkood la laayey curadadoodii la laayey walaaladood la laayey ee aan isin qura oo wiilkiisu dhintay oo dagaalkaa ku dhintay iyo isin qura oo walaalkii dagaalkaa ku dhintay aanu jirin yaa waxaa la keenay in annagii nalagu falaado midba meel ka hadlo hadal hawada laysu mariyo laga farxiyo s n m iyo cadowgii aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay ilaa xalay ilaa shalay waxa ay nimankii isimada ahaa ee isimadii dhulbahantay ay hawada isu marinayaan iyo waxa aanu qabno iyo waxa aanu waddanka u soo marray iyo waxaanu dadkayagii u fidaynay kala labay noqotay waxaan leeh isimada dhulbahantow wiilashiinnu dagaalka kuma dhiman kulligiin kuwaad dhasheen kuma dhiman walaaladiinna kuma dhiban kuwii yagii baanu fidaynay sharafka dadka iyo sharafka dadka iyo sharafkiinnaba u fidaynay nama qabato inaad nagu faygartaan nama qabato in ninkiinba meel ka hadlo nama qabato inaad hawada isu marisaan hadallo ma qabato dadka caynkaas annagaa khasaaraha qabna annagaa dadkayagii weynay maydan waayin dadkiinniiba idiin fiyow waxaan leeyahay jamaahiirey meelaad joogtaanba arrinkaa hoos u eega isimadeennu inay ina maqlaan oo waxaynu doonayna yidhaahdaan oo waxaynu ugu talinna yidhaahdaan oo waxaynu rabna ay yidhaahdaan mooyaane siday doonaan iyay inoogu socsocon jamaahiirta saasaan leeyahay meel kastoo aad joogteen waxaa laga farxiyey cadowgii waxaa laga farxiyey s n m waxaa la hawada ayaa laysu mariyey hadal waa qof qaar baa cid baa ka dhex hadashay qaar ba cid baa ka dhex hadashay mana qabataa mayna qabataa nama qabato maanan sugayn maanan doonayn isim qura oo boqol kun oo dollar bixiyey ma jiro maalkii dadka iyo dadkii dadkayagii baanu waddanka ku xorayn ma dhici doonto in midkiinba meel ka hadlo ma dhici doonto inaad nagu falaadaan ma dhici doonto inaad ssc ka hor timaadaan ma dhici doonto inaad maamulo eegtaan dalkan ssc baa leh harti baa leh xoraystay xoraysanaya ku filan na nabadgeliya ama waa iska kiin qabanayna garaadada waxaanu leenahay ma garaataad tihiin ma madax dhaqameed baad tihiin mise siyaasiyiin baad tihiin maxaa idinku maray siyaasadda xaggee u soo marteen faraha kala baxa siyaasadda ciddaa siyaasadda loo igmaday siyaasadda ha loo daayo.
ست سنوات بانو قبلنا عسومات بانو قبلنا وحان لكو هذا اللي تيف عاقلوه هذا اللي ذا يدي اللي مسودي هوس ذا يدي إياقو حوضا يسوم برينا يا هذا الكيكالي او إياقو هذا يا أي يسوى ساري معانونا معانونا سي هذا الكيكو حدار سي هذا الكيكو حدار markii aanu hadalkii iyo munaasabadii ka baxnay bay iyaga intay hadalkayga hoos da dhigeen hadalladoodii media Soomaali waaba media media laas aanood ba deegaan dadale saxaafadda laas aanood ba wax laga hadli karo ma xurriyadda qow male iyaga qulay u furan tahay siyaasaddii bay furan kula jiraan dadka iyagii dadkoodina waa u nool yahay dadka iyagina waa ku baxay احترامي مايان نقاقح شون مايان نقادر نوري مايان وحوي ددتك ودي بهمنو انت حدينا وان كحرين انا ودك ماشي اتكالي ادنتي ان اقبر انسان اذن كاي يقان دنت دلك اي دنت ددك مردن بي هودنا هكا قهدنا عبقنا هكا فرحيننا انك انا خسارينينا دلك انا خسارينينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.